abe asila madalani usko usko apa mahan mahan ni ke hospital kiki mahan mahan ni ke o bunui ke lagat ni ba asa mahan ni ke doktor kalah lah asa mahan pernah ke kalah lah wa ada je ke la warresti o dahai ada ke suhu dintai sigar ada je ke okay abe sigar assalamualaikum alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kulanti wa anda wana kisah dawai almil bajutain di sebeli ba di nomor lisan so debada wa channel kini wa channel kanagi wa guru media insyaallah sida wanaagsan aad u xirantina waan imid in la yaa een Brian waan qadarnaa of course een musu gelinna ka maqan qadka een marka saaxiibti aran noqonaysan een caawa hara inaan ka hado Cabdi Muriidi dheere atakis Allah uu naxariistay een jilaayeen weena een imaan dhaxas dibanay een kama hadlin laakiin qalbina u taasi een haddana still u taasinaya een maanta waxa jirtay in een ninkii Jeki uu hadlay oo ka hadlay amal in ilmihii agoomaha ee ajakis u dhalay in ay lacag laga dhaxay arintaas maanta jeeki ka hadlay iyo xarba in aydan aan ka hadlo arin kale oo maanta in video soo duubay wiilka ajakis oo macnaha kaga hadlay asagoo in ku eedeenaya mise ku dhaleecanaya ninka leeyahay ajakis iyo ninka laasna sheekay wiil wax soo maana ku sheegay horta dawada soo dhawaada hadii aan ku bilaawno jeeki Jeki maanta wuxuu ka hadlay in micnaha jirtay lacag loo arunay ajakis in micnaha dibadda san xaal ku maqlay lacag uu micnaha arunay oo dhan $7,000 meelahaas in micnaha lacagtii ninkii uu inkiray kadib micnaha uu si adag micnaha uga hadlay si micnaha ilmahaas ay lacagta u helaan asagoo micnaha difaacay qoyska ajakis isla markaasna sheegay in micnaha ilmahaas ay lacagta ayada u baahan yihiin yihiin ilma agoona lacagtaana ay tahay wax iska cifsaqiir ah in lacagtan u dhahay bire dhamaata inaa u sameysa qaaran aruurin haddana lacagtii qaaraanka inaa cuntay arintaas ayuu micnaha suxun uga hadlay kan dhawaajiyey ajakis waxaa jirtay inuu ajakis u dhahaa camal haddii lacagta ayada aad sida u dhaqsi baan aad ku keenayso in micnaha aan sameynayo camal magacaada oo aan sheegayo kadib micnaha bulshada soomaaliyeed aan la wadaaga camal xitaa qabiilkaada ajakis arinta ayada oo ku laabtay maanta kadib waxaa dhacday in micnaha muuqaal uu soo duway saacado ka hor wiilka ajakis axmed jicilo oo micnaha ku eedeenayay mise ku dhaleecaynayay wiilka ninka la yiraahdo jeki horta saa ogtahay ajakis allah uu naxariistay uu dhintay laakiin wuxuu ka tegay nin micnaha ma ahayn dee ilma aan dhalin wuxuu ka tegay inoo ka tegay badan rag aada u sharaf badan qiimo uu ka tegay waxyaalaha midka kale aan la yaabo waxaa ka mid ah baraha bulshada sidiisaba wuxuu noqdayba meel islaaqada qofka micnaha uu ka raasido kos qof marba haduu yahay nin youtuber ah wuxuu firaa dantitiisa muxuu firsaa saan u fahmay aniga wuxuu leeyahay jeki wuxuu dhahay waa nin adeerkii ah wuxuu ahaa saaxiibka u dhow aabihii ayuu ahaa laakiin wuxuu dhahay wiilka arin aan la yaabay ayuu sheegay uu leeyahay waxaa jirtay jeki inuu adeerkii jeki inuu waraysi bixiyey kadib micnaha u dhahay ajakis wuxuu dhintay sigaar iyo wax noocaas oo kale taha wallaahi horta waa arrin aada u xumaado waxaa qalad ah in qofka xitaa wuxuu u yahay in micnaha marka uu dhinto in lagu sheego wax wanaagsan maaha because waxaa fiican qof marba haduu nin dhintay yahay waxaa wanaagsan in loo duceeyo laakiin waxaa soo ahaan jiray saas dhintay micnaha haddana wixii adana wax wanaagsan inaa qofka aa ka sheegtaa wanaagsan laakiin in qofki micnaha dhintay saaxiibka in xumayntiisa aa sheegto kale wax wanaagsan maaha arrinta ayada waa arrin micnaha wax micnaha waxaa waaye aada looga naxawaa waxaan leeyahay jeki horta waxaana si daro ah jeki in saaxiibka ahaa walaalka ahaa micnaha eel oo ahayd aada sidaa wanaagsan arta usaxwaashay in intaad usoo fadhiso baraha bulshada aad dhahda camal mise waraysi noocaas kale aa bixiso horta kaa hoostay wax wanaagsana maahan arrinta ayada duco ayuu kaa mudan yahay inaad u duceyso number one mid uhu kuwaad waayo in minaha qofka saxiibka aad duco u duceyso waayo tan kaleeto ajakis allah uu naxariistay waqti u dhintay minaha muddo aada u fog maahan waa waqti yar waaye in minaha ajakis iyo isku qabsadana wax wanaagsan maahan waa ma mudno saas wuxuu mudan yahay bis in loo duceyo tan kale haddii aan usoo laabto ninka la yiraahdo wiilka axmed jicilo oo ah wiilka ajakis haddii aan usoo laabto hadalkiis micnaha waan dhegeysanayay wallaahi waan la qiiroday sababta waxyaalaha u ka hadlay oo kale ninka markaan fiiriyey bcause ninka ragga ah
een dhigi dacan buu leeyahay oo macnaha waa xanaan kale camal aniga shaqsiin ahaan hadaan iska hadlo guur ahaan mid ma weyilni macmal nin waalidkii camal wax ka sheegay waa un safarisanlahay oo macnaha ka hadlay kos waxa aniga aan sameyn lahaa anbuu asiga sameeyey wax macnaha dembi oo aan saaraya malahan weli macnaha wiilka wuxuu dhahayaa camal adeer ereyga adeer ayuu isticmaalayay waxaa kale uu sheegay in macnaha weli uu macnaha saaxiibtinimadii ka dhexaysa asiga aabihiis darteed inuu uleeyahay adeer u leeyahay oo macnaha booska adeernadane uu u buuxiyo taa markii laga soo tago waxaa kaloo ayadana uu sheegay inuu jiro nin kale riwaayado in macnaha jekis laga sameyo camal tacsiyadiis oo kale dadjoog ah maalin maalinta in riwaayad soo baxdo oo looga hadlayo ajekis tacsiyadiis wuxuu dhahay aabihii aniga ayuu dhalay family macnaha baan leenahay qoys aad weyn baan nahay annagii wuu naga dhintay annagii micnaha u ahaa waalidka anaga ayaa micnaha ka samar u dhahay waa maxay mar walba u tacsiyadiin socota micnaha riwaayaddan laga jiraa u dhahay waa sax oo micnaha markaan kuleya camal baraha bulshada siiba youtubeka ayaa wuxuu noqday meel micnaha qof israaqidiis laga raasa markaan kuleeyahay waa waxyaalaha micnaha sidu wiilka dhawaajiwa because waxaa jirtaa qofka micnaha haddii u dhinto hadalhayntiisa micnaha in lasii wada ma wanaagsanabo micnaha muhiimadu waa in qofkaas mar walba u duceysaa mar walba soo xus ninka saaxiibka ah waa in aad u duceysaa laakiin ma ahan in saaxiibka camal ah riwaayada laga jiro ma ahan ninka saaxiibka ah walaalka ah oo dhintay inaan riwaayada ka jisho ma ahan taa ayada ana waxaan ku eedeynayaa ani ahaantiiga dadka micnaha ay riwaayadda ka sameeyaan isla markaasna mar walbo maalinta ka dambeysa sii sameynayaan bcause waxaa niyadda ka dilaysaan mar walbo markay maqlaan mar walbo markay maqlaan shegshegitaanka aabahooda waxay galayaan xasuus bcause aabahooda wuxuu ahaa qof micnaha ay jecel yihiin nin walbana wuu jecel yahay uwadkiisa qof kastaa jecel aabo kastana uwadkiisa micnaha qof kastoo micnaha dadka dhaleena wuu jecel yahay marka waxaan rabaa dadka micnaha saaxiibaha aan nahay ee igu xiran muuqaalka inay sheegareeyaan si micnaha u gaara dadka micnaha noocaas ah in dad u gaaro oo micnaha baraha bulshada ka raadinayaan camal youtubeka oo kale waxyaala micnaha munaasib ahayn micnaha ka raadinayaan ani waxaan horta nabad doonahay halkan micnaha waxaan u fadhiyaa wax walbo micnaha xumaanta in micnaha aan kaga hadlo maahan inaan waxyaalaha kale aan waxyaala dhaqan xumaa kale inaan ka hadlo maahan because qofkan micnaha waxaa fiican markuu horjeed yahay in dhalinyar yahay waxyaalaha wanaagsan inuu mar walbo micnaha u ka hadlo oo kana sheekeeya ayaa aada wanaagsan waxaan rabaa markaan kasoo tago jeki iyo ninka kale waxaa kaloo aan laadli rabaa jeki maanta hadalkiisi wuxuu micnaha noo sheegay in ay jirto lacag loo aruuriyay ajekis tacsiyadiisii uu nin micnaha uu dhahay inkire horta maanta micnaha waa adduun biri waa aakharo maanta micnaha waad nooshahay laakiin biri waa dhimanaysaa ku taamis qaado tusaalaha ku noqoto ninka micnaha hadda tacsiyadiisa aruurinaysaan ajekis micnaha maanta waxaan la hadlayaa hadalkii uu ku socdaa ninka micnaha lacagta micnaha ilmaha agoonta ee heysta ayaan ka hadlayaa la sheegayo hadday jirto ani ma hubi laakiin hadday jirto waay horta walaal waxaa micnaha horta sharaf baa mudan tahay because waxaa tahay haddii aad xilqaanta camal aada aruurisa lacag waa ku maadsan tahay wax micnaha wanaagsanaa samaysay ajir allaha kaa siiyo haddii aad u aruurisa lacagtaas inaad adiga qaadato oodan micnaha ilmahaas magacooda ku qaraabinaysayna taas micnaha wax wanaagsan maahan wallaahi bank ma sheegaya inaada faa'iida micnaha ilma agoon waxay leeyihiin waa laga daarmay diinta lagu sheegay ilma micnaha agoon waxay leeyihin haddii aad cunto wax wanaagsan maahan waa arrin aad u xun kolbow qofka muslim muku yahay haddana saan samalna camal diinta waa naqaanaa ninkaas micnaha isaga ah diinta uu garanayaa ilmaha agoon iyo xoolahoodana micnaha waa waxa micnaha adda ana aan ku sheegay maan wax adi aa garanayso waayo cid walbo muslim oo soomaalina ay garanayso markii laga soo tago dhaqanka wanaagsan annaga alleyna kala sotane weli may dhicin dhaqan noocaas kale ah in micnaha soomaalimo ay ku jirto dhaqankeena hataa wax kuma jirto marka waxaan ninkaas ka codsanayaa camal magaciisa ma sheegin magaciisa ma sheegay because waxaan micnaha wax evenisaan u hayn caddeyn maahan laakiin haddii micnaha arrinta ayada ay jirto caddeyn micnaha lagu helo meeshan halkan guure waa meel dadka lagu kala saaro qof walbo qaldan ayaan micnaha meeshan inuu qaldiya aan ku sheegaynaa haddii aan usoo laabto jk jk micnaha waxaan wuxuu ku qasban yahay in micnaha uu raalli geliyay qoyska saaxiibkiisa ka tegey allaha u naxariistay cabdimurid dheere ajakis in micnaha ilmihiisi iyo qoyska inuu raalli geliyo in micnaha uu videogaas micnaha uu ka hadlay camal uu leeyahay in ajakis wuxuu qoonsay sigaar uu leeyahay waa in micnaha uu raalligelin ka bixiyaa ajakisna micnaha siduu micnaha wiilka noo sheegay kumuusan dhimanin
in minaa aan istigir ku dhintay ninka waa nin weyn oo Soomaaliyeed waa aabo Soomaaliyeed waa nin maanta minaa bulshada Soomaaliyeed minaa sharaf kale waa wuxuu aan inta badan umada ay jeceshahay ee wallahi waxaan xusdaa habeenkii minaa ninka maalintii u dhintay ee Najikis meel walbo iyo YouTube kasta iyo page walbo iyo minaa meel walbo in minaa text oo wasar amal dad uusan garanaynin oo aad u farabadan qoomiyadda la Soomaali ee afka Soomaali ku hashay dan inay u kicin amal ay u tacsiyeen waxaanahay insha Allah in ducada aan ku soo ducinay in Allah inaan ku aqbalo ee waxa taa qof wanaagsan insha Allah in naf walba way dhimanaysa annagana minaa biri maanta online insha Allah biri minaa in ma garan karno oo meelaha ma dhehna maanta lana cid walba minaa meesha saayda waa la wada socda laakiin waa la kala horeeyay ilmaha oo qadintay jikis waxaan leeyahay samar iiman Allah aniga siiyo dhamaan Soomaali maxamed Muulo bay joogaan samar iiman Allah ka siiyo daawadayaal waxaan niga codsanayaa si naxariis leh in channelka subscribe ay saartaan in la agresaan comment waa muhiim sababtoo ah marka minaa comment wanaagsan aad soo qortaan dhiirigelin ayaa ii tahay oo igu dhiirigelinaysaan asxaabtidu waxaan leeyahay inta yar minaa ugu xiran oon ku faraxsanahay in kaloo wanaagsan insha Allah ugu soo xirin doontaa tan iyo kulan dambe sida iyo nabadgelyo fi amanillah.